wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka risaale tv qodobada ugu waaweyn ee caawo warkeenna aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dawladda uo baneeyay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada mudug iyo kalgaduud ie al-shabaab oo la wareegay goobihii laga baxay aaba sideedan jir ah oo dilay wiilkiisa iyo laamaha ammaanka magaalada muqdisho oo baadigoobaya gudoomiyaha golaha shacabka oo wakiilo ka socda beesha caalamka kala hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo la dagaalanka al-shabaab midooda afrika iyo qaramada midoobe oo bilaabay wejiga saddexaad ee dhamaystirka ciidanka admis akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daaban doontaanna waxaa qeyb ka ah فلسطينيين تأصوا ماي مالنتي بشر رمضان إذا ولد قيمة أي كوذان نجوم يستها يهودا مقالة دقزة أنت سوحي هاي ينقذ بدو قوة وين ورك رسالة تيفي أنا قول شكر بعبدية عبد أي ورك عاوز سوتشي دنيا مركنا أديار جروب وركنا أنت سيك فافسان aynu ku biloawnay ciidamada dowlada soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa baneeyay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolada mudug iyo galguduud iyadoo al-shabaabna ay la wareegeen goobihii laga baxay waxaa warkaasi inoo haya eliyaas daa-ud xasan ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in saakay ay isaga baxeen fariisinkii ugu dambeeyey ee ay kaga sugnaayeen deegaanada galmudug degmada baxdo oo ka mid ah degmooyinka gobolka galgaduud ayaa la sheegay in ay ka mid aheen meelihii ay banneeyeen ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa deegaanka waxaana sidoo kale ciidamada dawlada federaalka iyo kuwa deegaanku ay isaga baxeen degmada wasil ee gobolka muduga kabixitaanka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee gebi ahaanba ay faaruujiyeen deegaanadii ay howlgaladu u joogeen ee galmudug ayaan ilaa hadda la sheegin inkastoo warar soo baxaya ay sheegayaan in kabixitaanka ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ee deegaanada galmudug ee hawlgalladu ay ka wadeen siyaasada ay ka dambeysay goobaha hore looga soo baxay waxaa kamid ah degmada bacad weyne iyo sidoo kale degmada camaaraha ee koofurta gobolka mudug halkaas oo ay la wareegeen al-shabaab sidoo kalena ciidankan saakay ka baxay degmada baxdo ee gobolka galguduud iyo sidoo kale degmada wasil ee koonfurta gobolka mudug ayaa ahaa sida wararku ay sheegayaan ciidamadii ugu xooganaa ee halkaasi ku sugnaa islamarkaanaa difaaci ugu weynaa ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka al-shabaab halkaasi ay ka ilaalinayeen in weeraro ay ka geystaan maadaama ay soo faarujiyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka mudug halkaasna ay ahayd halkii ugu weyneed ee ciidamadu difaaca ay uga jireen ciidankan kasoo ruqaansaday degmada baxdo ee gobolka galgaduud ayaa la sheegay in ay u badnaayeen militariga dowladda federaalka gaar ahaan abu dujana guutada la yidhaahdo sababaha keenay in ciidankaana degmada baxdo ay uga baxaan ayaa wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi dil uu ka dhacay islamarkaana sarkaalkii ugu weynaa ee ciidamadaasi hogaaminayay halkaa lagu dilay taas oo keentay in ciidanku ay halkaa isaga baxaan sida wararku ay sheegayaan sidoo kalena warar kale ayaa sheegaya in kabixitaanka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee deegaanada galmudug ay ka dambeyso arrimo siyaasadeed iyadoo la sheegayo in ay jirto siyaasiyiin taageersan madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qorqor kuwaas oo qaarkooda la sheegay in ay ka mashquuleen taageeradii ay siin jireen ciidamada furunta dagaalka ku jiray halka qaarkood kalena ay taageersan yihiin taliyaha ciidanka nesa mahad salaada ilaa hadda lama oga qorshaha ka dambeeya kabixitaanka ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka deegaanada galmudug waana furuntii afraad ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay todobaadkan soo banneeyaan halkaas oo durbaba ay la wareegeen al-shabaab ciidankan isgarabsanaya ayaa muddadii howlgalladu ay ku jireen waxaa halkaasi uga geeriyooday ciidamo aada u tiro badan halka kuwo kalena ay uga soo dhaawacmeen waxaana ciidankan ay ahaayeen kuwo deegaanadaasi la wareegay kal hore markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu fariisin ka sameystay magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug balse dib ugasoo laabtay oouu ku soo laabtay fariisinkiisa madaxtooyada muqdisho halkaas oo uu ka bilaabay in uu ka hago dhaqdhaqaaqyada howlgallada ka dhanka ah al-shabaab aaba sideetan jir ah ayaa dilay wiilkiisa <laughs> iyadoo laamaha <laughs> ammaankana ay baadi goobayaan laamaha amaanka magaalada muqdisho gaar ahaan boliiska degmada kaaraan ayaa baadi goobaya aabba sideetan jir ah oo lagu magacaabo gadaf toxub kaasi uu dil u geystay wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray maxamuud gadef taxub waxaa la sheegay in aabbaha iyo sidoo kale wiilkiisa uu soo kala dhexgalay muran taasina ay e sababtay in aabbaha uu soo qaato qori wiilkiisana halkaasi uu ku furay rasaas baas ah kadibna halkaa uu ku geeriyooday wiilka uu dhalay aabbahaasi oo lagu magacaabi jiray maxamuud waxaa la sheegay in dhacdadaani ay dhacday xalay maqribkii xiliga afurka sidoo kalena waxay ka dhacday dhacdadaani argagax leh degmada kaaraan gaar ahaan jamhuuriya halka lagu magacaabo otabar aabbaha ayaana ka baxsaday goobta uu falka ka dhaca iyadoona halkaa ay soo gaareen booliiska iyo weliba laamaha amniga ee degmada kaaraan iyooo halkaasi ka qaaday meedka wiilka aabihiisa uu dilay waxaa sidoo kale ay sameeyeen baadigoob ay ku raadinayaan aabbaha falkaani geystay mana jirto ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka degmada kaaraan oo ku aadan haddii lasoo qobtay aabbaha baxsadka ah ee falkaasi geystay wiilka ayaana la sheegay inuu ahaa mid qabo baahiyaha gaarka ah iyadoona arrintaasi aada u argagaxgelisay dadka ku nool xaafadii dhibkaasi uu ka dhacay arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada magaalada muqdisho oy ugu soo noqnoqotay falalka la xiriirah dadka isku qoyska ah dadka isdhalay iyo waliba lamaanayaasha dadka dariska iyo saaxiibada dhibaatooyinka iyo waliba isdilka ay isku geysanayaan iyadoona mudooyinkaani dhacdooyin aada u farabadan laga soo kala tabiya degmooyinka kala duwan ee magaalada muqdisho قدوميها ها الشعب ها كايا وكيلة كسعودة ها بيش عالم كالا حالة دا سياسة دا دل كا يلا دقالن كالشباب قدومي ها قولا ها شعب كبار لما انك فدرال <سؤال> كسوماليا شاق آذن محمد نور مذوبة ايا كل لقا تاي وكيلا دا بيش عالم كي ايه كول غلا سوماليا او هو قامين ايو كو وكيل كو حوغايا ها قود ايه قرمد مدوبي ايه سوماليا شركا ايا لوغا حالة دا قود ايه دالكا غارهان حوجين تا اما انكي لاد داقالان كال شباب يادو انت مهي مد انتا بادن حوغا لغو ساري واحكا بدالك دبوغيجيس تا تستور كميل cutubkiisi afaraad wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhaweeyey hanaanka dib eegista dastuurka iyo in dalka uu yeesho dastuur rasmi ah oo sugaya si dadweyne waxayna baarlamaanka soomaaliya ku taageereen dadaalka xoogan ay ugu jiraan in dalka uu yeesho sharci hagaya dalka dadka iyo dowladda midooda afrika iyo qaramada midoobe ayaa bilaabay kabixitaanka wejiga saddexaad ee dhamaystirka ciidanka admis waxaa warkaasi inoo heysa xamdi xasan axmed howlgalka midooda afrika ee soomaaliya admis iyo qaramada midoobey ayaa bilaabay kulamo looga wada tashanayo wejiga saddexaad ee dhibista ciidanka admis ee kusugan gudaha dalka soomaaliya soyif maxamed al amiin oo ah madaxa admis iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xoghayaha qaramada midoobay u qaabiilsan soomaaliya rasis ayaa ka wada hadlay fulinta wejiga saddexaad ee dhimista iyo wareejinta mas-uuliyadda amniga ee ciidamada soomaaliya waxay sahmiyeen xeeladaha lagu xaqiijinayo iyo xasiloonida soomaaliya kadib admis iyagoo xoogga saaraya muhiimadda ay leedahay wadashaqeynta dowlada federaalk iyo saaxiibada caalamiga ah iyadoo admis ay isku diyaarineyso wejiga saddexaad ee dhimista waxay diirada saarayaan saara xoojinta ciidamada soomaaliya iyo xaqiijinta hab isku xidhan oo loo wajahayo amniga iyo dib u habeenta dawladnimada taas oo muhiim u ah wadada soomaaliya ee dib u soo kabashada iyo horumarka sida ay sheegeen mas-uuliyiinta admis arrintan ayaa imaaneysaa xili ciidamada xoogga dalka soomaaliya shaki laga muujinayo awoodooda la wareegidda mas-uuliyadda amniga ee dalka iyadoo xusid mudan tahay in al-shabaab ay dib ula wareegeen qaar ka mid ah deegaanadii laga saaray sanadkii hore koonfurta <comfortumid> mudug oo ah meelihii al-shabaab sida adag loogloogula dagaalamay ayaa boqolaal askari iyo saraakiil ciidan ugu geeryoodeen difaaca dalka ayay ciidamada isaga baxeen waxaana dib u qabsaday ururka al-shabaab hase ahaatee tani ayay niyad jab weyn ku noqotay howlgalladii ka socday ku dhowaad laba sano kuwaas oo ay dawladda ka xoreynaysay deegaano badan oo ku yaalla hir shabeelle iyo galmudug weli waxaad daawanaysaan warka risaala t v ugu dambeyntiina daawadayaal falastiiniyiinta ayaa soomay maalintii labaad ee bisha barakeysan ee ramadaan xilli weli gumeystaha yahuudu uu duqeymo culus kawado gudaha magaalada khaza dadka falastiiniyiinta ah ayaa soomay maalintii labaad ee bisha ramadaan iyadoo weli ay socdaan dagaalo qaraar oo u dhaxeeya ciidamada gumaystaha yahuudda iyo dagaalamayaasha xamaas ee khaza mana muuqato waxa badjoojinah ra-iisul wasaaraha yahuudda ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono duulaanka ka dhanka ah magaalada rafah ee koonfurta khaza inkastoo uu ka digay madaxweyneha beedhan in Ayin tani ay noqon doonto qhadka cas masar beedhan ayaa soo saaray fariin ramadaan ah isaga oo sheegay in dhibaatada haysata falastiiniyiinta ay noqon doonto tan ugu horeysa maskaxda muslimiin badan warkii aad ka daawaneyseen risaale tvna waa naga intaa nabadgelyo